shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta looga hadlay ajendayaal badan oo ay ka mid yihiin amniga wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Injineer Yariiso ayaa saxaafadda kula hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa kadib markii kulankaasi uu soo dhamaaday arimaha marka ugu horeeyay waxa ahaayeen koow amniga wasiirka amniga gudaha ducaale ayaa wuxuu ka hadlay sida ay ciidamka howlgallada xasilinta ay u socdaan isla markaana meel fiican ay marayaan laguna heshiiyey in la dardargeliyo sidoo kale muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka hadlay shil balidoog la ka dhacay kooxaha shabaabku isku dayeen inay carqaladeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hase yeeshee falkaas isaga ah lagu rogaalceliyey isla markaana la baacsaday oo farxadkoodii ay maaragtay la carareen wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal ayaa golaha wuxuu siiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan daraasad qiimeyn lagu sameynayay diyaargarowga ciidanka in ciidamada aamusan sidii loogala wareegi lahaa ciidanka isugu tashan lahaayeen daraasadaas iyada ah oo muddo socotay la tegay dhammaan goboladana waxaa la socday waxaa jiray guddi oo ay ku jireen wasaaradda gaashaandhigga hay-adaha qaramada midoobay beesha caalamka ujeeddaduna ahaa in xaaladda dhabta la soo ogaado agabyada ciidanku u baahan yihiin tiradooda tababarada ay haystaan ugu dambeystii wasiir Maxamed Mursal wuxuu golaha u soo bandhigay inay caqabad jirto ah gaadiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed inay shaqsiyaad ama mas-uuliyiin hore aha ama ay wataan isla markaana dhib noqotay in laga soo celiyo golaha wasiiradu waxa uu codeeyey si aqlabiyad ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaadiidku leeyahay cid aan amar loo siinin inaysan wadan karin cid walba oo haysatana soo celiso ciddii soo celin weysana si maaragtay dowladnimo ah muxuu looga soo celin doono Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.